Σταλίδα, ναι, κοίτα όλο τον λόγο σειρά. Γεια. Όλο λόγο σειρά. Horta sidoo kale miyow weydiin imika? Yaa. Horta imika. Sidoo kale miyow weydiin? Sidoo kale miyow weydiin? Sidoo kale. Miyow weydiin? Horta sidoo kale miyow weydiin? Hamsa hamsa. Anuu maal baba? Yaa. Ee waxan oo marata ah ee aleedii ninkani sidoo waxan uu kale wixii waxan kale wixii. Waxaad albaab ku sheegaysaa waa aniga. Waxaad kale bedel ku sheegaysaa waa aniga. Kaartadina waan hayaa. Miyow sidoo kale weydiin? Waan mise jeer baarto waa. Imise jeer baarto waa. Maana waa. Sidoo waa. wax alla iyo waxa ka heshaan ayaa leedii may garan ninka horta saaxiibkii waxa weeyay saaxiibkiimoodna waanu hayna oo waxaanu ku nolosheen anagu dadka ka soo wiraa saaxiibka qaba ma hay maxaan ku qabanaa waxa ku qabanaa dehay ars fanno ninku waba waalay waan qabanayaa waxaan ku qabtaa ma qarad war wataa flash wataa flash ma garan flash wataa kowdadi wala hayaa rimadiina magarad wallahi ay qorigiina la flash baa laga hayaay waxaan ku wii hadaba odayga yar baa dadka shirnaaya u sheeg aan ku waramo waliga waxba hadaba dadka balle yo bishu ku qabsado dadka wax si baa laga dhigay ha qarba cigash ha qarba cigash ilaahay suuqna ilaahay suuqna ariga ha wad ha kala wadar ma ya waan laga dhigay ha oo kuma waan igay horba khair ha haye waan ku ha ka waran dadka iyo in ka waran iyo horumarkii wax ma ka fiil haysaa adigu ya kaafiye miyaad aragtay kaafiye kuma noo wajiro ha ha ka waran iyo barnaamijka waxa la hayaa rajiga dadweynaha waan gartay waxaan ku ka waran in xaaladka iyo in samaynta horta waxa weeyii ha een horta laba bilood baa reerka ka sukay haye geeli isagu saddex kalb u cabe idihi iyagu saddex qad bay ahaayeen arigu afar qad buu ahaa de xaal halka soo marayaa waxaan ku noo ha anigu arig iyo geeli iyo ma noo wajiin ha xaaladda dalka maxaad ka hayshaa war anagu xaalkaas u maraya baan ku adigu miyaad kaafiye aragta yaa war wax idinkan baabanay kaafiye ma war naga taga ma kuwii na haystay baa hayday هذه بسم الله الرحمن الرحيم.
waxay ninkan waalana nu soo galay cudub bilaa anaga ninkan dirtay wadan dirtay bas la jinkay